agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland waxa uu maanta si rasmi ah ula wareegay xilki uu dhawaan u magacaabay wasiirka wasaaraddaasi agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland maxamed xasan cali wajhi ayaa maanta si rasmi ah xilki uu ula wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi mudane muuse faarax jambiir munaasabadda xil wareejintan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta oo ay ku leedahay magaalada caasimadda hargeysa ayaa waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta xubno wasiir oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne biixi rugcada saxafiyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda warfaafinta barbilowna munaasabadaasi waxaa hadal ka jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga soomaaliland marwo yurow abiiba iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee soomaaliland injineer xuseen ibraahim buuni waxaana yidhaahdeen wax badan idin odhan maayo guul baan idin rajaynayaa wada shaqayn fiican baan idinka rajaynayaa maxamed cali weji waa nin u qalmayn maanta xilka yimaado run ahaantii anu markaan maqlay in isaga xilka loo dhiibay aad baan ugu farxay aad iyo aad baan wasiirka ugu hambalyeynaya inuu gartay inuu xilkaas iyo qofkii xaq u lahaa anigu weji waan taageeraa waxaan ku taageeraa aftahanimadiisa iyo muwaadinnimadiisa iyo soomaalinaanimadiisa labaad runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta maxamed cali weji 72 sannadood ama 28 sannadood buu ka mid ahaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta maanta ayay timid fursadda amaba nasiibka inuu ka mid noqdo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta sidoo kalena madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka ee wasaaradda warfaafinta maxamed xasan cali weji isagoo ka mahad celiyey xilkani loo igmaday waxaanu tilmaamay inuu xilkani u noqon doono ifafur qaranka jamhuuriyadda soomaaliland tacabkaygii ma khasaarin dadaalkaan dadaaliyeyna maanta ilaa qofka ugu danyarta igu liita ilaa ka ugu sarreeya meeshaan maraba maxamed guule sidaasaa lihay facebook iyo meel walba la waad hambalyadaa waxaa ila wadaagaa oo isna meeluu mara waayey saaxiibkay guri barwaaqo wasiirkeenna soo kacbaa kuallayna wada soo wadeen runtii isagana ilaa maalintii imi gacantii haystay laakiin maantana dee uu ku riday oo geesinimadu yeeshay waxa la geed weyn baa beertay waana baadsantay war ilaahow ummadaydaasi waxay iga rajaynayaan ilaahow ay iga helaan iyo waxu dhow sidaan ku heli karaana waxay tahay shaqaalihiina walaalahaya oo ila shaqeeya keligay wax ma qaban karo inkastoo munaasabadani aanu ka soo qayb gelin agaasimihii hore ee TV-ga qaranka muuse jambiir ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi faarax guri barwaaqo waxaanu alle uga baryay mas-uulkani xilkana u igmaday inuu alle xilkaasi u fududeeyo runtii waxa maanta wax lagu reeya ah ama lagu reereeya ama lagu riyaaqa ah in ay ka soo qayb gasheen caleena saarka iyo xilwareejinta maxamed xasan cali weji oo aanu magacownay inuu noqdo agaasimaha iyo afhayeenka wasaaradda warfaafinta runtii weli intaan maqlayay cid la magacaabo cid ka saameyn weyn oo hambalyada ama isaga loo soo diray ama meel kasta loo soo diray ama la ii soo diray waa markii iigu horreysay ee aan arko sidaa uu isaguba sheegay ee uu dareemay annaguna waxaanu u rajaynaynaa inaanu ilaahay ku huungeyn dadweynaha waxaa badan ka rajaynayaa inuu isaguna haraadka ay u qabaan hal abuurkiisa inuu isaguna ka waraabiyo oo uu ka dhergiyo ugu dambeyntii madashaasi waxaa si rasmiya xilkaasi uu wasiirku ugu wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi maxamed xasan cali weji wa khaalid yuusuf xasan fantastic telefishinka caalamiga soomaali cable harkiisa